madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay aragtida Puntland ee ku aadan doorashadii dhowaan ka qabsoontay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka hoose ee muddada ka dhexeeyay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdullaahi Dani oo socdaal ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu ku guuldareystay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15 May ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay bogaadinayso doorashada ka dhacday xamar. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynuhu in marka la gaaro xilliga doorashada in mas-uuliyiinta Soomaalida uu dhex maro khilaaf iyo isjijiid adag, kuwaasoo u baahan in tanaasul iyo sidoo kale iscafin lagu dhammeeyo. Hadalkaasoo u muuqda inuu kala jeedo in wadahadal hoose iyo si isfaham laba lagu dhammaynayo khilaafka kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo markii madaxweynuhu uu ku jiray galaangalkii siyaasadeed ku dhawaaqay inuu la wareegay awooddii iyo taladii Puntland. Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda abaarta ee ku dhifatay gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan tan ka jirta deegaanada Puntland, oo uu sheegay inay u baahan tahay in bulshadu ay si wadajir ah gacmaha isku qabsadaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee abaartaasi ay saameynta ku yeelatay. Puntland waa degaan iyo dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay waxa ay muujisay degenaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ahaa, waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasuloon yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu is wada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa sida la sheegay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqay inay macaluul isku beddesho ayaa qarka loo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku filan wax la baryo, aadano wuxuu haya waa kooban yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiye ah oo aan dadka wax yeelin oo waxtara, oo runtii dadka qaboojiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasiiyo. Waxaan rajaynaynaa insha allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood daad la-aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwennaba inay maaragtay heer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmadaas una waafajiyo oo Ilaahay maaragtay u naxariisto bulshadeena. Dhanka kale, madaxweyne Dani ayaa guud ahaan shacabka Puntland fariin cus iyo u diray: annagoo isku duubaan oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay wixii dunuub ah ee dadka kale gaara, in layska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii alleh doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartabaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan socnaan u baahanahay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa wafdiga madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ku soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, taasoo muujinaysa in mas-uuliyiinta Puntland ay gaareen isfaham hoose oo lagu dhammeeyey khilaafkii muddada ka taagnaa magaalada Garowe. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in uu la wareegay hoggaanka Puntland isagoo xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dastuuriga ee Puntland, gaar ahaan golaha xukuumadda, mas-uuliyiin heer gobol ah iyo kuwa heer degmaah, isla markaana uu isbeddel ku sameeyey Muqdisho.
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لا